musharax xildhibaan rofeesar cabdulaahi xaash abiib ayaa wuxuu ka hadlay arrimo fara badan. Wuxuu sheegay hadduu ku guuleysto xilka xildhibaanimo inuu qaban doono waxyaabo badan. Rofeesarka oo wareysi gaara siinayay t v ga star xanuujisa muqdisho ayaa wuxuu sheegay sababaha u imaaday magaalada muqdisho inay tahay sidii wax u qaban lahaa shacabka soomaaliyeed oo dhibaato ka soo daalay. waxaan u sheegayaa inaan ahay qof muwaadino soomaaliyeed oo xaq u leh inuu musharax noqdo, xaq u leh inuu kursi ka qabto dowladda Soomaaliya, xaqna u leh inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad maanta fursad la siiyo aan ummadda wax ugu qabto, in aan wax ka bedelo dhallinyarada balaashaqada. Sidoo kale siyaasi musharax xildhibaan cabdulaahi xaash abiib ayaa wuxuu tilmaamay inuu soo daayay dhallinyaro soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsida caalamka, kuwaasoo ku dhibaataysanaa. Anigu waxay dhibta markaan maqlo dad bay xumishtariya oo soomaaliyeed oo South Africa ku nool ayaa la dhaca la dilay, cid hadalsana maa wasaaradda arrimaha dibadda oo intay soo baxdo shir jaraa'idka qabata urinaysa wandhaleecanina maqal south sudan baa lagu dhacay dad soomaaliyeed oo bay xumishtariya. Anigu way taabataa, waxaan rabaa nin soomaaliya laga boqo, nin kastoo soomaaliya meel ku nool yahay in laga boqo, la yidhaahdo dowlad bay leeyihiin dagaalamaysa. Beri bay dhici jirtay inaan nin soomaaliya loo soo dhawaa. Waxaan xasuustaa artikal aan akhriyey adiga Henry Kissinger oran jiray oo prime ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninku warwadankiina yar rabshad dalinayna lagu meel walba faraad kula gashay South Africa maxay naga gelin migaad ku dagaalamaysa basaboorkii noo siinaysaa sinu looga baqay. Waxaan rabaa inaan soo celiyo muraayadii quruxda badneed Soomaaliya laga haystay mar labaad. Waa hadiyad fursad ahay, way war ogahay meesha loo maray, war ogahay waana soo arkay. Waxaan tusaale ku siinayaa saddex wiil oo Soomaaliyeed baa lagu haystay saxan daraa waddanka Thailand. Laba sano ayaa arrintu meermeeraysanaysa. Haddaan dirana luuqada dadka lagula hadlayo iyo habka loola hadlayo iyo habka dowladnimada loo marayo, anuu wasiir ahayn ayaa labada wasiir kusoo siitay. Laakiin dowladdii markaa jirtay taladeeda dhegeystay, waayo waxaan garanayay habka loola hadlayo labada dhinac oo nagaa meesha kala jooga sida la isugu soo dhaweyna. Marka markaad horta cid aada u tagayso waa la taqaanaa sida uu fikirayaan, haddaan garanaynin sida uu fikirayaan dalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka socda doorashooyinka baarlamaanka, tan aqalka sare iyo tan aqalka hoose. Waxaana soo ifbaxaya siyaasiin iyo aqoonyahanno waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Rofeesar cabdulaahi xaash abiib ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2016. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, Star TV, magaalada Muqdisho.